كل انت وراك سنن اضول يل مركل برامج كاني فرانكينتا وركا وربحنا لنا عد ما سيد عالم كردن اضول يل قضباتكم غلدون تن ورك ان وحقو وين مدحوينها دلك امريكا كردن تام وسحو جن ودفاع اي قتياده دلك تركي وكو يبسريا غنتاله اس 400 اسو كدغي هدي ليس دافيو لعقتا كلا ودياردها اس 35 كو كو دونينه انو دلال كلا كيبسد دونان سدو كلا قضبدا كلا دوي ايدي هيانا مدحوينها امريكا كلفتيسا iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa iyaguna isku afdhaafay shir jira id oo ay ku hayeen magaalada London iyadoo kulanka gashaanburta NATO halkaas oo ka dhacayo sidoo kale Turkiga ayaa hanjabaad u jeediyay hoggaamiyasha dalalka gashaanburta NATO dawladda dalka Saudi Arabia boqorkeeda boqor Salmaan waxa uu si rasmi ah casumaad iyo martiqaad ugu diray amirka dalkaasi Qatar Amir Tamim iyadoo aan wali loogeyn in markaasi uu casumaadaas aqbalay in kale maxaad ka ogtay hawlgal qarsoodi ah oo Israa'iil ay ku qaaday marinka Qasa iyo magaalada Qasa oo fashilmay kadib markii ka hortagtay Hamas iyo fadhaxada ka dhalatay qodobadaas iyo kook kala daawada shaqimaha kuma qidoon tan wararka warbixinta cadmaasiyada waa 4 December waa maalmaha 4 oo markale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta cadmaasiyada caalamka dhan ama gaanka gandano dhan daawada shaqimaha aan ku bilaabay markaan nagu horaysiiy ayadoo adduunka ama dunidu ay ku talaabsanayso talaabooyin waaweyn oo dhinaca science-ka iyo sidoo kale talaabooyin kale oo dhinaca technology-da iyo dhakhaatiir caafimaad waxay soo bandhigeen qorshe ay ku soo bandhigeen in ay haatan iyo wixii ka dambeeyay ay gaareen hindise hordhaca oo muujinaya ya in saynis yahanadu iyo dhakhaatiirta dhinaca neerfayaasha ku taqaqusay ay awood u leeyihiin in ay wax ka bedelaan unugyada dhinaca neerfayaasha ee maskaxda gaar ahaan qaybta markaasii xusuusta qaabilsan seenisiyano ka socda jaamacadda University of Bath ee dalkaasi Britain ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay heleen aalad yar oo laga sameeyo xasuusta dhulka laga helo taasoo markaasii masqaxda qaybta xasuusta qaabilsan la gali doono iyadoo wax laga maamulayo qaybaha dhinaca markaasii xididada neerfayaasha labada aqoonyahan ee dhinaca science-ka ku taqasay jaamacadda hor qaaday qorshahan ayaa waxay soo bandhigeen aalad yar oo electronic ah taasoo ay sheegeen in ay intay qaadaan ay gelinayaan masqaxda gaar ahaan ay ka hortageyso xanuunada ee dhinaca xusuusta dadka ka tagta gaar ahaan marka dadku waayeelaan iyo waliba xanuunada kale ee dadka qaar kood xilli dhaxa ku dhaca ee xusuus la'aanta iyo qal iyo markaasi in dadku ay wax ilaawaan labada professor Allen and Nograd oo qayb ka ah markaasi baa ninka hindisay qorshaha iyo sidoo kale madaxa dhinaca arimaha asaguna ku taqaqsay dhinaca electronic qalbiga madax misqaxda la gelinayo Kamal Abu Hassan ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan uu muuqdo mid guuleystay isla markaana ay horumar weyn ka soo biyeen professor Allen waxa uu yiri ilaa haddii waxaanu aaminsanahay in xididada ama neerfayaasha aanu ay yihiin ayuu yiri sida sanduuq yar oo markaasii madow hadaba waxaan u baahanahay ayuu yiri in sanduuq qaas yar aanu afka hore ka furno waxaan u muuqataa inaanu sanduuq yar afka hore laga furi karo isla markaana aanu masqaxda inta kale wax la yeeli karin kolkaana aanu gali karno ayuu yiri xasoodan yar ama jibtan yar halkaas oo markaasii ay noqon doonto mid u shaqeysa sida neerfayaashii ama xididada yar yar ee xusuusta isla markaana ayadoo aan masqaxda kale waxba yeelin wax tar weyn yeela doonto isla markaana ka hortagi karta ayuu yiri xanuunada dhamaan ay ka mid yihiin xanuunka dhinaca markaasii xusuusta sta dhunta ee dadka waaweyn waxa uu sheegay in hormuud horumarkan ee jaamacaddu sameysay ay ka dhigan tahay in ay dhinaca science-ka iyo aqoonta dhinaca technology-da gaar ahaan ayuu yiri in xal loo helo xanuunada waaweyn ee adduunka ay xal weyn ay u tahay wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hawlgallo kale oo lagu xaqiijinayo in la khafiifiyo ama la yareeyo ayuu yiri inta ay leegtahay xasoodan yar ee halkaas la gali karo ee jibta ah waxa bandhigan ay soo bandhigeen ay sheegeen in qalabka electronic ah ee caalamka hadirta yaalla uu sahlayo in wax yar badan la sameeyo waxay sheegeen in ay sidoo kale hayaan qorshayaal kale oo cadeynaya in arintani horumar weyn ay ku dhameey doonto halka naga socdaan daawadayaal waa wararkii warbixinta cadmaasiyada caalamka oo dhan oo qodobadii ugu dambeeyay iyo wararkii dhinaca cadmaasiyada caalamka oo dhan daawada shaqimaha leh ee geenkan wararka oo dhan ee daawadayaal ee dhinaca aan eego wararka waaweyn iyo wacaalaha dhinaca cadmaasiyada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu daafacay isla markaana uu si weyn u daafacay in dawladda dalkaasi Turkigu ay sameeyayso waxyaalo waaweyn oo saxan kolka ay tabaado iibsashada gantaalaha ee safar boqol madaxweyne Trump oo ka hadlayay shirka gaashaanburta NATO
tii markii uu ka soo baxay kulamo doocadiyo oo la yeeshay madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu sameeyay go'aan geesinimo leh markii uu doonayay inuu gato gantaalaha S-400 maadaama loo diiday gantaalaha Patriot kale yiraahdo ee Mareykanka hagaajiyo ayuu taas oo ku tilmaamay siyaasadda xumada Mareykanka iyo madaxdi hore haysatay Turkigu waxa uu balaayin iyo balaayin dollar ku iibsaday ayuu yiri ama ku maalgashaday ayuu yiri diyaaradaha F-35S ka ayuu yiri la calmaday wuxuu yiri waxa aan taas aan doonayaa ayuu yiri inaan ku sii daro arinta dawladda dalkaasi Turkigu ay dhawaan soo bandhigtay wuxuu ahaa in ay aynu ka iibino diyaaradahaas dagaalka sida ugu dhaqsaha badanna aynu u geeyno ama u waaridno hadii kale wuxuu yiri Turkigu waxay aadi doonaan meel kale ama jiha kale sida shiinaha iyo dalkaasi wuxuu yiri Russia oo iyagu la dul taagan ayuu yiri inay ka iibiyaan diyaarado noocaas oo kale waxa uu sidoo kale sheegay in uu Turkiga jecel yahay wuxuu yiri Turkiga waa dal aan jecelahay isla markaana waxa aan sidoo kale aad isugu wanaagsanahay wiil madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan asagoo wariyasho uu rimayay wuxuu yiri Turkigu waxa uu noqon kari lahaa inuu inagu adkeeyo ayuu yiri gaar ahaan talaabooyinka ugu dambeeyay markii uu qaadanay ee kamid tahay dilkii hoggaamiyihii Daesh ayuu yiri Abubakar al-Baghdadi oo inaga caawiyeen gaar ahaan waxaan isticmaalay ayuu yiri hawadooda waxaanu la nahnay ayuu yiri waxa mar walba inala ahaayeen buu yiri chaal waxay noqon kariyeen ayuu yiri inay inagu adkeeyaan ama marka qaarkoodba waxay diidi ka yareeyeen inayna siiyaan taageero dheeraada waxay yihiin kuwa aad inoo caawiya mar walba hadayno Mareykan hanay laakiin waxa uu sheegay in siyaasadda xumada Mareykanka ay mar walba sahlayso in Turkiga ay ku joogjoogsadaan dalalka waxa uu sheegay in cunuqabtayn Turkiga la saara aysan macno weyn u sameeyneynin isla markaana ay tahay ayuu yiri arin ay wataan siyaasiin gaar si kastaba noqotee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump waxa uu intaas ku daray in ay si inuu sii wadi doono cilaaqaadka uu Turkiga la leeyahay halkaan nagala socdaan daawadayaal wararkii warbixinaya cadaalada caalamka oo dhan gabadhii madaw hayd ee u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Kamala Harris ee dalkaasi Mareykanka ee sanatarada hayd ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay ka hadhay loolanka tartanka doorashada gobolka gobolka California dalka Mareykanka sanatarada laga soo doorto sanadka aqalka ku jira Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay joojin doonto ama ay ka doonto arintaas kadib markii ay sheegtay in ay weeydiin lacag ku filan inkastoo Kamala Harris loo arkay dadka ugu cadcad ee tartanka doorashada isla markaana ay markii u horeysayba ay ku fuushay salaanka markaasi wacdaro waaweyn oo ay dhigtay ayaa waxa ay kaga dhawaaqday xarunteeda dhexe ee gobolka Maryland gaar ahaan magaalada Baltimore in ay joojisay shahaas sidoo kale waxay sheegtay in ay xidhay xaruntii dhexe ee Baltimore ay ku lahayd iyo tii ay ku lahayd New Hampshire oo ah gobolka ay ku dhalatay ama deegaanka ay ku dhalatay 15 jirkan ayaa waxa ay si xoogan u diidaneen siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka oo ay ku ahayd markay si mid ku kakan haatan waxay sheegtay in iyadoo weyday lacagtii ku filayd in shaqaalaheeda ay kala dirtay sidaa daraadeedna iyadoo qadka dhinaca Escape-ka kula hadlaysay shaqaalaheeda ayay u sheegtay inay ka xuntahay inay ku dhawaaqdo go'aankan waxay tiri waxay ku socotaa ama ku socotay dhammaan taageerayaasheeda waxaan si daran oo ila gunta ah uga shalaysanahay ayay tiri go'aanka aan qaatay oo ah ayay tiri in aan joojiyo ama laalay ololaha doorashada maanta laakiin waxay tiri waxaan rabaa in aan idii cadeeyo in aan dagaalka sii xoojin doono maalin walba aan u dagaalami doono wixii uu daarnaa ololahan taasoo ah ayay tiri cadaalad dhammaan dadka Ameerika waxayna sheegtay in ay san joojin doonin loolanka adag ee taagu jirto dadka la tartamayay ee gaar ahaan dhinacyada markaasi doonaya hadheer ama qudreenaya in ay ku soo biirto ama ay taageerto ayaa hadallo kala duwan arintaasi uga jawaab celiyay gaar ahaan ku xisbigeeda dimuqraadiga madaxweyne ku xigeenka hore ee Mareykanka ninka la yiraahdo Joe Biden oo ka hadlaya magaalada Mason City ee gobolka Iowa ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu xun yahay go'aanka ay qaadatay wuxuu yiri waxay ahayd ayuu ruux aqoon leh waxay ahayd buur ruux markaasi hibale sidoo kalena ah ayuu wax garad aqrile ah waxay lahayd ayuu yiri shakhsiyad aad iyo aad u baahsan oo ah mid nadiifa waxaana u rajeynayaa ayuu yiri in aysan ahayn mid dhuminaysa loolamadii adkaa ay doonaysay inay wax ku wajahdo ayuu sheegay Mr. Biden waxa uu intaas ku daray in uu u rajeynayo guul Cory Booker oo asaguna ka mid ah dadka loolamayay ayaa ku tilmaamay Ms. Harris inay ahayd gabar fiican Andrew Yan oo asaguna ah nin markaasi asalkiisu Shiine yahay laakiin u tartamay xilka madaxtinimada ayaa sheegay inuu la yaabay go'aanka ay ku laalashay ololihii doorashada si kastaba ha noqotee dhammaan madaxda ayaa waxa ay sheegeen in ay rajeynayaan gabadhaas inay iyaga ku soo biirto waxay ku tiraabtay gabadhaas inaysan iyadu ahayn mid lacag haysata ama
بليونيره سدره ددنا اي اي ويدي قرشه كو كلا ودو اولالها دورشاد انت بدنا اولالها دورشاد دلك امريكانك يي مدخده او ترتمسا وها لعقتيده بخيه تاغرياشا ددك ددكانا لغا اوروريا لكن سدا دقمد افريكا لغا يقانو دلال كلا لعق لغا ما سو قاطو كو اسو دوتنا سامين كو يشا مسيرك يو غوامد مسيرات دلك يي مدخوينها ماركاس لا دورتو هلكا دغلا سوتان داوود يلا وركي وربخيني دين عبد المسيد عالم كو دن قودبدي وربخيني دين عبد المسيد دغان كغان دنو دن بادا شقيم هالي وان ولي برتك كيتنا دلك قدر ايا وها وربهنتيسا غارهان وكالده وركه كيو ان اي قدر نيس اتش اس ليرهدو وها هي شيكتي ان اي تيمد ورقد كسوتا بقورك دلك سعودي اريبيا بقور سلمان بن عبد العزيز ال سعود بقورك ايا وها ورقد اسوماد اه ايو اسو درا امريكا دلكاسي امير شيخ تميم بن حامد الثاني كاسو كعسوبي مغالده رياض اي حرونتا دلكاسي سعودي اريبيا انو كسو قيب غلو كولانكا 4 اي غلها ليرهدو غلف كوبريشن كونسل اما تي سي سي ليرهدو كاسو bisha 10kede ama bisha December 10kede ka dhici doona magaalada si leeyahay Riyadh America dalka qadar ama tamim ayaan la sheegin ama isin sheegin wakaaladda wararka Qatar News Agency QNA inuu aqbalay ama ajibay markaasii booqashada in halkaas ku gala bixiyo ayadoo dhawaanahan oo dhan ay muuqanayaan calaamado isku soo dhaweyn ah oo dalalka walaalaha u dhaxeeya ayadoo sidoo kale ay halkaas ka jirto koobka lagu qabtay koobka leeyahay Arabian Cup oo la sheegay in ay haatan semi-finalka isugu soo hareen labadan dal ay haatan ay ka hadlan amirka dalkaasi amir sheekh tamim bin xamed al-thani ayaa la sheegay in haatan u darsay ama darsayo in uu tago halkaas in kale gudalalka Saudi Arabia dalka Bahrain isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa 5 bishii Juun sanadkii 2017kii hal mar waxay xiriirka u gooyeen dalkaas qadar isla markaana waxay ku eedeeyeen in taagara kooxaha wax qarbada iyo sidoo kale in uu fargeliyo dalalka taaso ay qadar ay si daran ugu daadifay si markaan ay u diiday amir sheekh tamim bin xamed al-thani waxa uu soo gaaray warqad qoran iyo fariin qoran oo ka timid boqor salmaan bin abd al-aziz al-saud inuu ka soo qayb galo shirka gcc ayaa tiri warkaalada wararka ee afka dawladda ku hadashay qadar news agency amirka ayaa waxa la sheegay in uu ka fakaray sidii yeelaha goorsi horeysana xogiyaha guud ee ururka liraado gcc oo magaci islaado abdullahi al-sayani ayaa sheegay in golaha uu rada arimaha dibadda ee dalalka GCC ay ka aruri doonaan magaalada ka hor ayaa la yimaalin inta ay maarayaan hoggaamiyasha kale wasiirka arimaha dibadda dalkaasi qadar maxamed abdirahmaan tani ayaa sagana loo gaaday in dhamaadka bishii October inuu shir qarsoodi ku tagay magaalooyinka dalkaasi Saudi Arabia gaar ahaan magaalada Jeddah ama magaalada Riyadh sida ay wakaaladda wararka qaar ka tabaxay ayadoo la sheegay inay ka wada hadleen arimo waaweyn oo ku saabsan sidii calaamadaha labada loo hagaajin lahaa walaa aan la qoonin saraakiisha uu la kulmay gaar ahaan iyo guud ahaanba laakiin waxaa la sheegay in ay taasi tahay mid kamida ayaa la yiri markaasi talaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda ugu fiicnaa abid la soo dhaweeyay dalka waqooyiga Kuuriyana hoggaamiyaha Kim Jong Un wuxuu xariga ka gooyay magaalo la sheegay in si qurux badan loo dhisay taasoo markaasi loo diray ama loogu magac daray baa la yiri wax loogu yeeray xujada ilbaxnimada casriga ah magaaladan uu bixiyay xujada ayaa ama xujada ilbaxnimada casriga ah ayaa waxaa la sheegay in laga dhaafray markii ugu horeysay isla markaana laga dhaafray dhinaca markaasii waqooyi ee dalka ayadoo la sheegay in magaaladan oo leedo Samichion la sheegay in ay degi karaan 4000 oo qoys magaaladan ayaa loo dhisay si qaad qurux badan sida la sheegay ayadoo su'aasha ka taagna ay tahay dalkaas cunu qabateen daran ay saarantahay lacagta halka uu ka keenay Kim Jong Un ayaa waxa uu hore u sheegay inuu magaaladan maalgelin ku sameey doono wakaaladda wararka KCNA ee dalkaasi ayaa sheegtay in magaaladan ay markiiba soo degi karaan ama ay ku noolaan karaan 4000 oo qoys iyadoo la sheegay in magaalada ay leedahay dhamaan adeegyadii loogu talagalay sidoo kale magaalada ayaa loo sameeyay meel lagu ciyaaro ciyaarta barafka lagu dheero iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo caruurtu ku ciyaaraan iyadoo jawiga magaalada aad loo qurxiyay sidoo kale magaalada ayaa nadiif ah wadooyinkeeda ayaa aad iyo aad loo sameeyay sida ay sheegayso markaasii KCNA ayaa waxay sheegtay in hoggaamiyaha qoqoyga Korea gudoomiye Kim Jong Un uu arintaas balan qaaday ayaa la yiri dhismaheeda oo dhisa 2 sanadood ka hor isagoo ka dhabeeyay arintaasi tanna waxay ka dhigantay markaasi in waqooyiga Kuuriya ay wali lacag haysato isla markaana ay wali sameynayso wax ogeey dhinaca horumarinta iyo waliba magaalooyinka ah qeyd wadaba wararka waxa la dhinaca dhinaca sidii taqteen.